Xildhibaanada dalays Xasan Aadan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka kana soo jeeda gobolka Gedo ayaa digniin u dirtay madaxweyne farmaajo. Waxay ku eedeysay in Cabdullaahi Kulana Jiis Mareexan uu dagaalka abaabulayo gobolka Gedo. Fariinteedan ayay baaqa u dirtay madaxweyne farmaajo iyadoo ku wargelisay inaanan hadhow la yeeli doonin ma ogeyn sida caadada kuwaa, balse aad ka warhaysa bay tiri inuu amar bixiyey in berita la weeraro degmooyin nabada sida Doolow iyo Baledahaawo. Cabdullaahi Aadan Kulane oo ah shaqsi ka tirsan xafiiska hay-adda sirdoonka qaranka ayaa howlgalla amniga ka dhanaa ka wada gobolka Gedo. Xildhibaanada ayaa sheegtay in madaxweyne farmaajo in haddii uu halka dagaal ka dhaco berri isagu mas-uuliyaddeeda qaadan doono isla markaasina lagula xisaabtami doono. Waayadanba waxaa mushkiladiiya jahwareer siyaasadeed ay ka taagnaayeen deegaanada gobolka daqiiqada ka dambaysana meel xun loo sii horseedayey annagoo ka digaynay nidaamka dalka ku yaala aan lagu tumanin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa warkii hore war soo dhaafiye caawa, waxaan waqtigan saqda dhexaa fariinta iyo taladaba intaba halkan uga diraya ciidamada amniga degmada Doolow iyo Baledahaawo. Waxaan leeyahay dadku waa walaalo, waxaana ka gudubnay yaa laydinku celinin, waxaan rajaynayaa inaad qaadan doontaan taladan. Sidoo kale waxaan baaq u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waxaanad ogeyn ayaan kuu sheegaya haddii aad ogtahayna maalin lagugula xisaabtami doono haddii eebahay idmo. Waxaan ka digayaa inaad hadhow tiraahdo ma ogeyn. Waxaan hadda amar bixinayaa oo berri in la weeraro degmooyin nabad ah sida Doolow iyo Baledahaawo. Cabdullaahi Aadan Kulane oo ah shaqsi ka tirsan xafiiska hay-adda sirdoonka qaranka. Dhanka kalena waxaan maamulka iyo ciidamada luuq ee aan anigu xildhibaanka u ahay aan ku leeyahay yaanan degmooyinka dariska idin lahaa iyo ciidamadii aad shalay Al-Shabaab la wada dirirayseen layska keen horkeenin iyadoo ujeedadu tahay in cadaawad laga dhexabuuro dadka isku deegaanka.